wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxay amar ka soo saartay shirarka iyo kulanada lagu qabto hoteelada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay waa sida ay hadalka u dhigtay in shirarkaasi yihiin kuwo lagaga soo horjeedo mashaariicaha iyo horumarka dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in aan la ogolaan doonin shirar wax u dhimaya xasiloonida kuwaasi oo si xun wax loogu sheegayo looguna fahansiinayo dadka. Amarkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxaa si weyn u cambaariyay xisbiga mucaaradka wadani, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani sida tan: ummaddu ha ogaato halka xukuumaddeenna marayso, hal qodobna waan idinku darayaa. Xalata kulmiyaa lahaa waxay isku beegmay shirkeennan hadda maanta ee la diiday iyo muushin ay qoladaasu soo dhigayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa meel baynu ka dhowaannahay, waa maxamuud xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaa ka qirtay in madaxweyne Siilaayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah. War soo maydaan maqal, war ballayaabkan taqra aaya oo tansa aaya innagiina weli waynagu sheegayaan, iyagiina fara waxaynu ku haynaa dee sallaca leh. Annagu waxaan ummadda xusuusinaynaa, way ogyihiin 15 milyan oo dollar ayuu daahir riyaal erboodyada Soomaaliland u diyaar garay xukuumaddiisa. Intii ay joogtana 5 milyan oo kale loogu daray oo Kuwait looga keenay. Xukuumaddii daahir riyaal dalka waxbay u keeni jirtay, adna maanta madaarkii waad iibisay oo aad qarinaysaa oo aad sheegi laadahay oo ummaddii dalka lahayd aad ka qarinaysaa. Maanta haddaa maansoor hor istaagteen meel aydan hor istaagi karin baa jira. Sababta loo diiday shirka uu yahay mid keliya inaan dadka loo iftiimin xaqiiqada dhabta ah ee ku gadaaman saldhigga milatariga ee Belbela. Wixii la sheegayay waxay ahayd khufsada khufsaan. Maxamed Muuse Jaamac Haldoor, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.